kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa janalka wararka maanta ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca soomaaliya iyo caalamka qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya oo amar culus siiyey laamaha ammaanka ee dowladda soomaaliya taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed uu digniin u diray askarta dilalka ka geysta magaalada muqdisho ee caasimadda dalka wacdna ku maray in cadaaladda la marsiin doono askarigii dil u geysta ruux shacaba siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur oo weerar adag ku qaaday madaxweynaha dowladda soomaaliya kuna tilmaamay in xukunka isku sii dhejinaya dowladda soomaaliya oo muqdisho ku soo bandhigtay ciidamo tababar loogu soo gabagabeeyey waddanka turkiga iyo ciidanka maamulka Puntland oo hakiyey gaadiidkii geli lahaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari halkaas oo ay ka taagan tahay xiisad culus oo u dhaxaysa Saciidan iyo hoggaanka BSF ta Puntland intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna iminkii aadna u diyaar garoobe daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran waa 4/12/2022 haddii ay taa markii kugu horreysa ood soo booqatid janalkeenna hailaawina subscribe tiraadid kadibna aad furatid calaamada gambaleelka si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca soomaaliya iyo caalamka siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheer garaynaya baraha bulshada innagoo ka dheeraanayna wax walba uu dalkeenna dib u celin kara aynu ku bilownay ra-iisul wasaare Roble ayaa amar culus siiyey laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ku amray laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya in si degdeg maxkamadda loo horgeeyo askartii ka tirsaneyd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dilay wiil iyo gabar walaalo ahaa ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegay in aan la aqbali karin in askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ay dad shacaba oo waxba galabsan ay ku dilaan Muqdisho isla markaana ciidamada booliska ay kaga mahadceliyeen soo qabashadii eedaysanayaashaas waxa uu sidoo kaleeto u ballanqaaday ehelada dhallinyaradii lagu dilay Muqdisho inay heli doonaan cadaalad sida ugu dhaqsiyaha badan waxuuna u diray tacsi ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa si bareer ah Muqdisho waxay ugu dileen Sakiriye Maxamuud Xuseen iyo sidoo kale Sowda Maxamuud Xuseen iyo Mahad Cabdiraxmaan Maxamuud iyadoo habeenna is-xigxiga ay ahaayeen dilalkooda kuwaas oo ka dhacay waddada mashquulka badan ee Maka Al-Mukarama hoggaanka ciidanka booliiska Soomaaliya waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan eedaysanayaashaas oo kala ahaa Cabdiwaayeel Macalin Aadan iyo sidoo kale Dayax Nuur Cabdi Aadan ayna hadda ku jiraan gacanta dowladda Soomaaliya iyagoo la horgeyn doono maxkamadda ciidamada qalabka sida dilalka ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka geysteen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxay noqdeen kuwo si weyn ay kaga naxeen shacabka ku nool Muqdisho isla markaana cabsi weyn ku beertay waxaana dadka la dilay qayb ka ahaa wiil iyo gabar walaalaha oo mar qura ciidanka dowladda Soomaaliya ay dileen dhinaca kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa digniin adag u diray askarta dadka shacabka ku dilay magaalada Muqdisho taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed jeneraal Biixi oo la hadlayay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa digniin adag u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwaas oo lagu eedeeyey in ay gudaha magaalada Muqdisho ku dileen dhallinyaro saarneed mootobajaaj taliyaha ayaa sheegay in ciidanka tallaabo adag ay ka qaadi doonaan askarta lalan geyn doona taliska cadaaladda si looga jawaabo dhibaatadii ay u geysteen dadka shacabka taliya ayaa sheegay in ciidanka tallaabo adag ay ka qaadi doonaan askartaas lana geyn doono tiirka cadaaladda si looga jawaabo dhibaatadii ay u geysteen dadka shacabka waxa uu sidoo kaleeto u digay in ay rasaas ku furaan xilliyada ay marayaan wadooyinka oo mararka qaarkood ciidamada ay rasaas adeegsadaan marka ay xirmaan ciidamada dowladda soomaaliya ayaa si bareer ah u dilay Sakiriye Maxamuud Xuseen iyo Sowda Maxamuud Xuseen iyo Mahad Cabdiraxmaan ciidamada dowladda soomaaliya ayaa rasaas adeegsada mararka qaarkood oo wadooyinka ay xirmaan isla markaana ay doonayaan in ay maraan waxaana dhowr jeer dhacdooyinkaas ay noqdeen kuwo lagu dilay dad shacaba kuwaas oo isticmaalaya wadooyinka ciidamadu ay rasaasta ku ridayeen siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday madaxweynaha dowladda soomaaliya siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa soo saaray qormo uu ciwaan kaga dhiga haddii xukunka dad aan ehelkiisa ahayn loo dhiibo suga qiyaamihii wuxuu qormadan kaga hadlay dhallinyaradii ay ciidamada dowladda soomaaliya habeenna is-xigxiga ay ku dileen gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda dalka ugu horreyntii cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa sheegay inuu xanuunka geerida iyo tiiraanyada tacsida la qaybsanayo allah u naxariistay eheladii iyo asxaabtii mahad cabdiraxmaan maxamuud oo ahaa sargaal ka tirsanaa ciidanka asluubta oo ay dileen ciidamo ka tirsan dowladda soomaaliya cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa qoraalka uu soo saaray wuxuu ku sheegay in marxaladda uu dalkeennu ku jiro xilligan ay u muuqatay in uu dhacay qiyaamihii xukunka farmaajo balse loo baahan yahay in laga fekero sidii looga fujin lahaa xukunka isagoo aan dhib geysanin sidoo kaleeto waxa uu sheegay in qiyaamihii xukunka farmaajo in uu dhacay inay caddeyn u tahay hadalkii ka soo yeeray hooyada dhashay Sowda iyo Zikriye wiilkii iyo gabadhii walaalaha ahaa oo ciidamo ka tirsan dowladda soomaaliya ay dileen ugu dambeyntii cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa qoraalkiisa ku yiri xukunka farmaajo waa uu dumay laakiin in uu xoog ku joogo ayuu isku dayaa oo ka go'an laakiin waxaan ka fakareynaa in aan si dhib la'aana kaga furfurno ayuu yiri isla markaana aan ummadda u dhaafino
dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku soo bandhigtay ciidamo toobar loo soo gabagabeeyay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku soo dhaweysay ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u toobaran ee gorgor, kuwaas oo toobar casri ah ku soo qaatay dalka Turkiga. Ciidamadan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aden Cadde ku soo dhaweeyay taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya, General Maxamed Tahliil Biixi, wuxuuna u jeediyay khudbad dardaaran ah oo ku aadan howlaha shaqo ay qaban doonaan. Biixi waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamadan ay qayb ka yihiin ururka sagaalaad ee kumandooska gorgor, ayna ku biiri doonaan howlgallada haatan ka socda dalka. Taliyaha ciidamada dhulka ayaa xusay in ay ku kalsoon yihiin tababarka la soo siiyay ciidamadan, wuxuuna tilmaamay in loo baahan yahay inay u shaqeeyaan dalkooda iyo dadkooda. Sidoo kaleeto waxa uu mahadceliyay dowladda Turkiga oo soo tababartay ciidamadan sida mar walba ay u garab taagan tahay dowladda Federaalka Soomaaliya, isla markaana ay kaga qayb qaadato dhisidda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Turkiga ayaa sanadihii ugu dambeeyay xoogga waxa uu saaray dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana tababaro kala duwan uu siiyaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyadoo xeryo ku yaalla gudaha dalka lagu tababaro ciidamada qaar, halka kuwa kale lagu soo tababaro waddanka Turkiga. Si kastaba haatee, soo dhaweynta loo sameeyey ciidanka cusub ee tababarka ku soo qaatay waddanka Turkiga loona soo tababaray dowladda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli haatan dalku uu ku jiro marxalad adag oo kala guur ah, waxayna ka dhalatay daahfurnaan la'aanta doorashada oo ay weli isku hayaan mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Ugu dambeynna, ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa gebi ahaanba hakiyay gaadiidkii geli jiray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa ciidamada BSF ta Puntland iyo madaxweyne Dani. Maamulka Puntland ayaa hakiyay gelitaanka magaalada Boosaaso iyadoo baabuurta lagu celinayay degmada Carma oo qiyaastii u jirta 100 kiiloomitir magaaladaas, waxaana maamulka Puntland ay sheegeen in laga cabsi qabo in ciidamo taageersan ay soo galaan magaalada taliska ciidanka BSF ta ee xilka laga qaaday. Ciidamadan ayaa la sheegay in kaliya ay ogolaanayaan gaadiidka ka soo baxaya magaalada Boosaaso, laakiin aysan ogoleyn gaadiid gudaha u gelaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Talaabadan ayaa la rumaysanayaa inay qayb ka tahay dhaqdhaqaaqyada ciidanka taabacsan si ciidan ay ku sheegeen inay ku sugayaan ammaanka magaalada Boosaaso. Ciidamo kala taageersan taliska BSF ta Puntland iyo madaxweyne Dani ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyay ay si weyn u soo galiyeen magaalada, waxaana waxgaradka magaalada ay sheegeen in aysan aqbali doonin dagaal ka dhaca gudaha magaalada Boosaaso. Xiisadda ciidankan sida gaarka u tababaran ee BSF ta iyo madaxtooyada ayaa weli ka taagan gudaha magaalada Boosaaso, waxaana dowladdu ay sii xoojinaysaa dhaqdhaqaaqyada ciidamada ee Boosaaso, halka BSF ta ay ku sugan yihiin xeryahooda oo ah dhanka bari ee magaalada Boosaaso. Xiisadda u dhexaysa Saciid Cabdullaahi Dani, ciidamada ka amar qaata hogaamiyaha Puntland, iyo sidoo kaleeto hoggaanka xilka qaadista uu ku sameeyey ee BSF ta Puntland ayaa waxay noqotay mid saameyn adag ku yeelatay shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana shacabka ayhiin kuwa saacad walba ka cabsi qaba in dagaal u dhexeeya labada nac uu ka qarxo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxgaradka ka soo jeeda gobolka Bari ayaa waxay sheegeen in marnaba inaysan aqbali doonin in dagaal dhiig ku daato uu ka dhaco magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasoo xilligan ay ku wada sugan yihiin ciidamo ka kala amar qaata hoggaanka BSF ta Puntland iyo sidoo kale ciidamo uu soo diray Saciid Cabdullaahi Dani. Ciidamada BSF ta Puntland ayaa waxay ka soo baxeen dhufeysyo ay ka sameysteen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana xilligan ay yihiin ciidamo ku sugan xarumihii ay deganaayeen, balse waxaa goobo aanan ka dheerayn soo degay ciidamo ka tirsan daraawiista iyo nabadsugidda dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo doonaya in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan ciidanka BSF ta Puntland. Saciid Cabdullaahi Dani iyo sidoo kale hoggaanka BSF ta Puntland xilligan ma jiro wax waanwaan iyo dadaalla oo laga dhex wado, balse odayaasha dhaqanka ayaa keliya waxay wadaan dadaallo iskood ah oo ay ku doonayaan inay ku joojiyaan dagaal ka dhaco magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Arrinta ugu weyn ee la isku hayaa ayaa waxay tahay bedelitaanka hoggaankaas oo 10 kii sano ee ugu dambeysa hal qoys gacanta ugu jira sida uu ku dooday hoggaamiyaha Puntland, laakiin ciidamada iyo saraakiisha kale ayaa gadood sameeyey, waxayna sheegeen inaysan aqbali doonin hoggaamiye cusub oo loosoo magacaabay ciidanka BSF ta Puntland. Lama qiyaasi karo halka ay ku dambeyn doonto xaaladda adag ee ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, taas oo ah mid u dhexaysa hoggaanka dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto hoggaanka ciidamada BSF ta Puntland. Intaasina daawadayaal, waxaa ku dhan warkii aad ka daawanayseen Janaalka Wararka maanta. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina, la saanqaadkiina. Wixii aragtay oodno haysaana noogu raaba qaybta hoose ee commentiga.